السلام عليكم. سودو هذا سحبت هذا كسودو هذا ما انت كيك لو قروح بدل ما شاء الله سن سمي بلو الى دمات فيديو قداو سادو فائدة ان شاء الله اسحبت هذه فام الكاغنا او فائدة شارو ده باذن الله كريم وحكو كوبين هاي سن سمي سفي عنو داو باذن الله كريم ان شاء الله ان كو وحن هاي سنة لبا كيك او نمبر ايدا labada keeg qiyaastooda markasta waxaan idin sheegaa inuu keegiskaasi ku jiraan fiidiyowgeyga fiidiyowyadii horeen sameeyay insha allah kasoo daawo inta qiyaastiin ku sameeyay number 8 insha allah isagoo faahfaahsanna waan idin soo geli doonaa biidmilaahi kariim insha allah kow marka hore bleedka kariim baad marinaysaa mar labaadka waxaad dul dhigataa keegii keegina waxaad u dhexaysiinaysaa kariim insha allah anigu keegeyga kuma shubo biyo sonkor leh waan ku shubi karaa laakiin kuma shubo laana keegeygu xoog buu jilicsan yahay waa softi mar haddaad keega maxasin ku darto keegaagu wuxuu noqonayaa buskud maasha allah uma baahna marka inaad dhexda ku qoyso aan ka ahayn kriimka laakiin haddaad qoyaan ugu darto hadda waxa dhici karta in keegii la cuni waayo insha allah marka afalla subscribe si like tan oo sar fiidiyooga haddaad ka hesho insha allah saad fiidiyooyo kale qurux badan u faa'iido biidmilaahi kariim kriimkana laba jeer baan mariyaa marka koowaad kriim yaroo khafiifaan mariyaa tilaagadan geliya mar labaadka waan soo saaraa haddana kriim yaroo kale khafiifaan mariyaa si uu keega yaree dusha hubahubaha yar uga bo'o oo kriimku u noqdo kriim saafi oo caddaan oo qurux badan oon keegii hoose la arkaynin ama wax kaloo keego ku dhex jirjiraan la arkaynin maasha allah marka waxaad samaysaa kriimka qoosho marka hore marso marka koowaad mar labaad marka koowaad talaagada geli xagga sare barafka waxoogaa 30 minit markuu ku jiro oo kriimkii hore si fiican uu kuugu adkaado ana dee adeeg badan maahay carshaana uu ku si fiican uu daray kuugu noqdo soo saara mar labaad waxaad samaysaa kriimkii kale ood muqcad si fiican ugu cajiintay isdhexgelisay marso kriimka marka talaagada xagga hoose geliso ee ka hore kuu qaboobayo kriimka hoose isaguna uu qaboobayaa wuxuu noqonayaa si yaroo isdhex isku yara dhexdaadsan waxaad samaysaa markaad saas soo saarto ha marin kriimkii haddaad mariso wuxuu kaa noqonayaa sidii faarfaar oo kale faar cashaan ciirciir oo kale waxaad samaysaa isdhexgeli kriimka mulqacada si fiican iskugu dhexgeli ama mashiinka mar labaad ku celi wuxuu kuu noqonayaa kriim dee isdhex si fiican iskugu dhex jira maasha allah fadla like tanoo saar subscribe tan noo saar adigoo maadsan insha allah fiidiyooga markaad daawato like taha ka iloobin like to wa noo faa'iido idinkana waxaad ku faa'iidi doontaan insha allah fiidiyooyo kale qurux badan marka kriimka markaas dhex gelisid mari mar labaad insha allah markaad mariso mar labaad wuxuu kuu noqonayaa kriimkii kriim saafiya oo qurux badan oo si fiican keegii u siman insha allah keegana maanta qaadanaynaa waa keeg isaguna fudud keliya flower buu leeyahay iyo lameecaad aan dhexda kaga wareejinayo iyo kuula yarar oon labada lameecaad dhexdooda gelinayo lameecaadka aan dhexda kaga wareejinayo waa laba liid waxaad ka helisaan meelaha qalabka keega lagu iibiyo insha allah horosaan idinku sheegaan u harkiisan joogaa inta badan qalabka keega waxaan ka iibsadaa meherad suuq hoose ku taala waxaa la yidhaaha roble iyo meherad ku taala jigjiga yar waxaa la yidhaaha dayiba labada meelood baan inta badan ka iibsadaa marmar baan hiire ka iibsadaa iyaduna hiire waxay ku taalaa tiyaatarka ka faa'iidaystay insha allah lameecaadkaas marka waa kuul isku xidhan weeyaan waxaa loogu talagalay keegiska in lagu isticmaalo ama sharxaadaha kale eed sameynaysid sida falaawarada guriga lagu sameeyo kale dhqulooyinka decorationka guryaha sameeya ayaguna isticmaalaa marka waa nadiif wax la cunayana maaha waa xadhow keega laga wareejinaya marka la cunayo kuusha laakiin aan dhexda ugu daadinaya waa kuusha loogu talagalay keega waa la cunaayada insha allah waxaad ka helisaan meelahaasaad ka helisaan lameecaadkaan idin sheegayo iyo kuushan xagga sare ka saaraya keega labada kuuloodba iyagu waxa weeyaan macaan waa la cunaa waxaa rajeynaya inaad fahantaan biidmilaahi kariim kriimka aan isticmaalo waa bowdar maaha kriim qoyan maaha waa 10 kiilo waa kriim bowdar ah sawirkiisaan idiin soo saari doonaa insha allah isagana waxaad helisaan isagoo miismiisa ama isagoo kiilooya u xidhan uu ka fiican yahay kriimka qoyan ama kriimka yare kartoonada ku jira uu ka fiican yahay kriimkani uu ka taran badan yahay waanu ka macaan yahay waanu kaaga fiicnaanaya oo kaaga badnaanaya
كيري كرتونكو كوتشرا يسوق فائدة مالي حداد هيلي كرتان واحد إيبستان كلا ميس ميسو إيشوانكا كوتشرا والا بنوع من بلو بان بالا رابان فليا من وافيسيون باكو غران فيسون مركا لبدا بواسكو مدوين لبدا شركضوت ولبا شركضوت في عن إن شاء الله مشين كان استعمالا ومشين وين او كي كيغ لوغو تلقليا كاسينا وحو يغي ساعدية إن كريم كيغي إي بطو حوغو بطو حالكا كيري غعانتا آد كدالي سيداد حوغا دي ردقي سيد anu taran badan ku yeelanaynin ama uu ka jilcayo kani 15 mulqaacadood iyo 0 kubiye ee qabow ma sha Allah wuxuu ku noqonayaa jabcada la socota mishiinka ee weyn oo buuxda in kuushan idin sheegaya la miicad kan idin sheegaya wakaan dhexda ka gowreejinayo insha Allah ka faa'iideysta oo ku qirxina saakeegi marmar hoosta kaliya ka gowreejin karta laakiin maanta labada dhinac ayaan ka gowreejinayaa hoosta iyo korka si aan halka dhexe ee banaann aan ugu shubo kul iyaguna cadaan iyo isku jirta dahabi madam keeg uu dahabi iyo cadaan ka kooban yahay ma sha Allah wa keeg qurux badan oo fudud si yar oo dib yarna aad u sameysanaysid muhiimadu waxa weeyaan inad ku calcelisid keega sameyntiisa insha Allah adad keega sameyntiisa ku calcelisid gacanta way ku fadhiisanaysaa wanaad ka maarmisa keegaad meel ka soo dalbato gurigaaga ku dhex sameysanaysaa ma sha Allah كيفايديست مركا إن شاء الله أنا غنى لايك تنو سارة سبسكرايب تنو سارة شير تنو فاملكا غي أصحاب تهذا اللو ذاك بيد ملاي كريم مركا فيديو غادة حكا سو قادي وانا لايك تسارة لما عادت مركا دحدة ساوغي سنين اللايك تنو سارة إن شاء الله كوشة وحويان وكل دهبية يا عدان يدنا وانا كوشة يرير كوشة وحكا للي ذا سيس مدوي يريرتا مدوي دحدة مدنوي واوين تاي مركا تنواتي يريريت ما هاتي دحي واتي يري ريد إذن حد كيلة سان ميلها قلب كيغا لغو إيبيو أما قلودين كحواشي ذا إيبيا إن شاء الله واي كيغا إيمك قلب كيسا ميل كستو يالا ميل كستو كيلة سان أنا توكان كستا إن كوشا مركات كودا ذي نسيد كيغا وحد هوس ديغة تا بلاد أما تري أما إن بلاد ذا أوفين كيواوين باشير وريغ سي كيغا كودل ساري دول ديغة ساني كوشو لولكا كاغا ياعين كذي من الترتيب kolba in yar ku firdi ama ku yara daadaadi insha Allah en taana waxaan ka sameeyay ful yar fulkaasan sameeyay idin lama soo wadaagin video command dubin sorry ful yar bad ka sameysanaysa iyada ful yar marka xabag yar bad ku dhajinaysa xabagta yar shir stepka ayad ku dhajinaysa insha Allah marban idin soo gelin doona hadii ilaahay qadaro insha Allah fadlan video ga hadda ka hesho subscribe to like to nasara diga madsan فاميلكا يا اصحاب تاع هذا لو ذاك شير اوده ان شاء الله ما حرجيني فيديو قدا وشديسا يا لايك تي سحوب بوكل هوسسا ماركس توني تحسس يا واحد كل لايك تي فيديو غنو ساره وحسب بخيل نمان نقدا يا ماركا ما ساره لايك تي فيديو غادي غو ماتسن ان شاء الله حبا كام دي بسو حنا كام غوسن سو لايك تيرت فيديو غ ماركت كفايدو اد ساريسيد ان شاء الله ما حرجيني ان لايك بدل ساري دونتان باذن الله كريم ان شاء الله marka la miicadkaas ama ku shaayir dahabiga iyo cadaanka oo ku soo wareejinaysa marka ku soo wareejiso lamaan waxaad ku wada daadinaysa halka ay labada space dhexdiisa scale aanu keeg xagiisa sare kaaga gudubto insha Allah ka fool xumaan aad u keeg xagiisa sare kaaga gudubto marka istaxgali cadaanka iyo dahabiga istaxgali ma sha Allah way ku qurxinaysa idan kale samarka ugu soo dhameystirto insha Allah waxaad soo qaadan doontaa flower kira ee xag sarak saarisa keega flowerku waa laba nooc mid waxa weeyaan ubaxidan caadiga ah guriga ku sharaxno keegigana waa lagu sharaxdaa wax dhiba ma yeelayo en iyo comfortant ka ama saacinaad sokorta laga sameeyo isagana wad ka sameysan kartaa flower qurux badan baa jira laga sameeyo cajiinada sokorta insha Allah isagana waan idin la soo wadaagi doonaa sida cajiinada looga sameeyo flowerada walow video hore ku jiro videoyadeeda hore oo mid ku jiro aan ka sameynayo flower simple ah oo si fudud u sameysanaysid oo kaga maarmaysid flower kala doonatid insha Allah in birta yar waxa lagu talagalay keegin xagga sare lagaga taago way magacyo badan tahay magacyo badan oo kala duwan baa ku qoran insha Allah keega aad sameynayso munaasabad uu yahay mid mid ah kamida aad ka siibsanaysa meelaha qalabka keega lagu iibiyo insha Allah kadib waxaad kaga taagaysaa xagga sare waxa rajeynaya videoga inaad ka heli doontaan subscribe iyo like tana saara videoga haddii ku cajibiyo insha Allah faamilkaaga iyo asxaabtaadana la wadaag in video kasta oo soo dhiga suu ku soo gaarana
كان بلال كير فلو فرو إن شاء الله بإذن الله كريم كي جين ساسوي نوغو دي هاي حالك سارو حان كاسو ساري دونا كولا هواوين ولي بكوي واوين ما هوا كوي دحي قاربا كسي واوين كولا ها دهبيين حاك سارو كي كسو ريشن دونا قاربا كسي واوين إم كواس واكوي ريرا كوان حاك سارو كساريانا كواس نوا كوي دحي وحجرا مركاس سيس كسي واوين كوان أوغو واوين ويوغونا دهبيا كالار كستونا واد كيلسا كولها ما هاد هابي عدانون كالر كستو عضو باهتو واد كيل ساير ير ير دحة يواوين با إن شاء الله ساسين كسر دمين دونا بيد ملاه كريم إن شاء الله فيديو غين مان تنتسوين وغو يكان دونا حرچيني اللايك تاين اندو سار تمرادة تلكن سو قردي واد فيديو غين الله سو دمين ستاي إن شاء الله ما شاء الله مركز سيدا اوغو سو دمين ستركوش حاك سرك اغسو ودو وريجسو وحكو سبحيا كيجي كيج قرح بدن ما شاء الله ساق روح ذبنا بانو إنه وصل بحي محرجين يا فيديو جين إذا يعجبين دانو فلان فيديو قاعد أتكهشوا لايك تي سبسكرايب تناصر إن شاء الله فيديو جم فيديو كقروح بدن نينتن سوق صار نقدر دانو حنديك هيك تيجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.